degmada beesha sure oo wax ka yar 5 kilometir waxa weey u jira degmada caabud waa kaabigana ku haya saraakiisha hoggaaminaysa dagaalka ay oo xirir kala duwan la sameeyay ayaa waxa ay sheegeen in wax ka yar 3 kilometir ay u jiraan degmada caabud waa ciidamada beesha sure ayaa gurmadkii ugu badnaa uguna ballaarnaa habeenkii xalay ahay degmada xiraale ee gobolka Galgaduud ku soo gaaray halis waxaan ku hayaa warbixin kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya saraakiisha hoggaaminaysa dagaalka beesha sure maadaama sure uu kala baxo na qubays iyo sidoo kale guutaal ama abdalle ayaa waxa weeye hadlay oo sheegay in caabud waaq ay 3 kilometir u jiraan inayaan adan ko horeeyo beesha sure oo u kala baxda qubays iyo sidoo kale guutaal ama abdalle sidaad u taqaano waxa ay ka soo gurmadeen marjicli sidoo kale to meesha lagu magacaabo defo oo hiiraan ka tirsan ilaa waxa weeye mudug bacadweyne iyo deegaanada kale baraag ciise iyo meelo kala duwan ayay habeenkii xalay ahaa nimankii sure ahaa ay ka soo gurmadeen iyagoo markaasii u soo socda magaalada xiraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dabaabad aad u fara badan ayay wataan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka saraakiil kala duwan oo aan la xiriirin waxay noo sheegeen in ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale tignika aad u fara badan inay soo gaareen habeenkii xalay ahay magaalada xiraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale waxa wararku sheegayaan in degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud iyana ka tirsan nimanka Faqi Xasan ee degan ee shirkayaasha waxa weeye lahaa ee iyaguna ay markaasi gurmadeen xal ilaa shalay ilaa waxa weeye saakadan oo ay la hadlayno ay gurmad ku tageen meesha colaadu ka socoto ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan halkaasi iyo kuwa galmudug ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday iyagoo ka baqaya in qabaa'ilkan waxa weeye saacadba saacadda ka dambeyda ay isgacan saaraan oo ay isqabtaan maadaama awood aad u fara badan ciidamada waxa weeye beesha sure ay meesha geeyeen sidoo kale mareexa sure ahay beebayaal inaba aan caadi ahayn iyo sidoo kale shilkayaal ayay la taagan yihiin afaafka hore ee waxa weeye dagaalku meesha uu ka socdo waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in caabuda ay qabsadaan xaaladdu waa khatar waxba isbedeli karaya waxaan inka codsanayaa daawade dadkaas walaalaha ah ee dagaalamaya inaad qaybta commentiska aad ugu ducaysaan inuu ilaahay waxa weeye kala qaboojiyo maadaama dad walaalaha oo wada dega ay yihiin shaydaanna uu isku diray mid ka mid a saraakiisha ciidamada beesha sure oo lagu magacaabo ilka case ayaa waxa weeye warbaahinta la hadlay waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sidatan awl waataan shalay nii sheegay laandheerna waatana annagaa haysanna oilaha saacaddana gaadiidkiina iyo tekhnikadiinni baa joogta mareexaana dulunka iyo aabiga ay wadeenna waa arta midda ka raacda caawo waa 3 kilomitir baan u jira caawo waxaana u sheegayaa ganacsatada diyaaradaha la degta ama ganacsatada diyaaradaha rarta ama wasaaradda duulista waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe diyaaraddii ka soo degta iyadaa mas-uulka ah garoonka caawo waa midda kale meeshaan mareexaa waxba babuq iyo dhan iyo hawiya nala dagaalaya waa waxay ku marsiyo jireen meeshaan surraa dagaalaya dagaalkaanna waa dagaal surre uu ku dhan yahay mareexaanna ku dhan yahay mareexaan oo dhan iyo surraa dagaalaya bal fiiri waxay la cabaadayaan hawiya hadda ka horna wiidii dhacda waa ogeyn meelihii dibiyadii hore ku go-aan bay saaka weylihii usoo direen weylihiina waxa ka raacay shala waa la ogyahay waa kuwa maydkoodii iyo dhaawacoodii waxaan u sheegayaa ilaa amar dambe wasaaradda duulista inay hal xabo diyaarada ka degi karin laandheer ramaqaatimaynitaa waa kaa anaa fadhiya caawo anaana jooga asalaamu calaykum.